cabdigood abees oo ka mid a wariyaasha ugu caansan guud ahaan geyiga soomaalida oo si gaara ula hadlayay telefishinka star magaalada hargeysa ayaa waxa uu soo bandhigay caddaymo ay dowladda jabuuti ugu soo hanjabtay waa sida uu hadalkiisa u dhigay waana kan isagoo arrintaasi ugu horreyn ka hadlaya saaxiib aad baad umahadsan tahay waxa aan saaka mar ahayd 8:32 saacaddeenna hargeysa iyo 12:18 saacaddeenna hargeysa la isoo kala diray laba fariimood oo whatsappka ah oo runtii jabuuti la iiga soo diray oo markaa laigu hanjabayo codadkana waa sii deen doontaan oo waan idinsiiyey la leeyahay marka ama ninkaas uu helay xogo ama siro culus oo uu ka helay sirdoonka jabuuti oo uu markaa iigu hanjabayo in hargeysa laigu dilayo oo ama gaari la jiirsiinayo ama xabadinta laygu dhufto magtayda la dul saarayo cid kalena aanay idilaynin ay idilayaan aniga cabdigood ahaan ay idilayaan dadka reer soomaaliland oo uah buu yidhi shaqaale ilaa shaaqiyadahiina ayaa lacagtayda loogu shaqeeyay buu yidhi ama ismaaciil cumar geela la shaqeeya idris cumar geela ayaad gaadhiimi ku leeyahay markaa ismaaciil cumar geela kama hadha dadka ee uu dilaa walle iyo bille iyo talle ayaynu rumaynaynaa ayuu ku dhaaranaya uu leeyahay waxaan helay warkaa xalay mikadan waad arkaysa cumar bashiir waxaa helay waa digtayradii dee joogay meesha intuu laba sannadood intuu inqilaab ku qabsaday inqilaab laga qaaday kii kalena laga sii qaaday anigu digtaytor baan sheegay hantida reer jabuuti ee maqanna waan sheegay caa'iladda ku amar ku taaglaysa meeshana waan sheegay intaas midna been maaho adduunka xitaa qiraaya maxaad in cumar geelo wax uga hadashayba aniga sidoonka in cumar geelo iisoo diriyay sidoonkiisi oo leeyay hargeysa ku dil war dhagaxyo soo daaday waxba hala hadhine anigu hargeysaan joogaa soomaaliland baan joogaa nin sidaa ku cabsida miihi naftu marbay baxdaa ilaahay baa mar qaada naabaallo iyo misaylla bal intaad igu soo hogaamisa imika satellite missile guarded bal aniga madaxa igaga dhufo nin sidaa ku cabsida miihi waa dictator ismaaciil cumar geela anaana aaminsantaha inuu dictator yahay caa'iladiisu meesha ka shaqayso waxaana ku caddaynaya example hanjabaadani taradkan lay leeyahay isaaq iyo samaroon oo u shaqeeyay in cumar geela oo reer soomaalilandba soomaalida dhexdeeda kugu dilaayeen si kale wuxuu dilaa isilaali waan kuu baqayaa war nin sidaa ku baqa miihi nin la iibsadana ma ihi war maanta haddaan duray u dhinto waan aqaanaa godobteeda reer soomaaliland halkay u raacayso haddii duray i dilo ama aan iskay u dhinto dee codadkan iminka la soo daynayaad ka dareemaysaa ada erayga eray ma qaado maxaad inaa cismaan geelo arab ugu hiilisay oo inaa cismaan geelo arab miyaan ahay nin ka soo caray sida kaa loo eryanaya buu aan la doonayaa maxaad uga hadashay anina cismaan geelo arab godobtiisa anaga ii taalla waana ka hadlaya hadduu dulman yahayna waanhadduu dulmigasi wadana waan qabanaya hadduu dulman yahayna waan u hadlayaa imikadana read my lips in cumar geele in cismaan geelo arab inta hargeysa laga kaxeeyay jabuuti la geyn maayo to my dead body imikadana leh horena waan u idhi maxkamadaha sharcigu waxa ay ku leeyihiin bangiyada ku leeyihiin waa halkeeda laakiin maxaad ugu hadashay war imikaan u hadlayaa imika to my dead body in la qaado caqligii uu jabuuti ku hayay wuu ku hayaa lacagtiina wuu hayaa halkani kambaniya uu ka samaysanayaa haddii ilaahay yidhaahdo aniguna waan hadli intaan oole saantaydu qoyan tahay wax qalana waan ka hadlaya qaranka jabuuti baa la dhacay baa nima wax kalaani maamulka in cumar geelaan wax ka sheegay ma jabuuti baa wax ka sheegay yaan caay yaan maagay waxaa laigu dilayaa qaranka sirdoonka jabuuti oo dhimi ay hargeysa u yimaadee ee fariimaha laigu soo dirayo filim baan maqli jiray nin kawboyahoo filinka magaciisa garan maayo wuxuu haban maleya debaarda agla and magaranse good uu leeyahay intuu ninku u hanjabay isagoo baatir ku jira ayuu tooganaya makaasoonaya wuxuuna if you wanna shoot shoot but don't talk bu odhanaya war meelahan cabsi waa tredka ma ogtahay aday jir dictatorka do ever what you want samee waxaad samaynayso tii ilaahayna meel bay taallaa laakiin sidoo kuma cabsado la iiguna hanjabo maxaan kale odhan karaa maanta haddii had ilaahay aan u dhinto godobtayda soomaaliland way taqaanaa halkay u raacayso waa codad xaqiijinaya qaabkii loogu soo hanjabay cabdi good abees oo sida codka lagu sheegay in dowladda jabuuti lacag ku bixiso dad jooga soomaaliland sirdoonka jabuuti oo dhannaha sirdoonka jabuuti hargeysa wada joogaysa u dhanyihin weliba waqti xaadirka ma ku sheegaya sirdoon kalena maaha waa samaroon iyo isaaq wallaahi wabillaahi watallaahi kitaabka jaamaca ku dhaaranaya samaroon iyo isaaq
هرجيسي وده جوجان ما سكوا هذا يومي مثلا ايوه هنكون شيء يا رجل صرت عواه علي والله بلغ مشاري علي بلغ الشيخين يتوبة هذه دارهان اسئلة لهرج كهدف قصي لكن صح ورا الكعبة لقوص عمر ورا الكعينة قوض على اسمع لقوص عمر احمر من خلوه بيه هكا قلوه بيه ونسمعين عمر سماح راقب تسوى كار قصتنا هنا مثلا waxaa doonta ku hadashay abdullahi israali israali waxaa doonta ku hadashay israali banku ah ila oo yeen intee idris umar caayiray israali walla nisaa wixii shootin leen isaa qolun baa u shaqeeyay israali lacagteeda lagu shaqeeyay israali sax inta ma khoranayaa والله وبالله وتالله سلاله الساق ودنبا وشقي وركع عنكم مدة من بس على هذا يصيروا معي أنا information أنا هلا يعني سلاله صح تعرف شنو الساق ودن وشقي تعرف شقيه ذي هنا وشقي اسمع بس ما تقدر وبشار قاعد هناك سرباك سلاله ما خلناه حبيبي أخوه فكر ما بأمر بالوجرسين سلاله أمريه أنا أقصد أن ما رواه الجدول اللي جمعت هذا، نين لكن ما هم الحياة، أي يوناك بوا أكره كرسيه، هداني اللي هو الدكتاتور أفر مذا حوينتي سومن لأن سكب الدليل، أي سوق تاجنا ما بين تيبا، إنه شرع جبد الشيء أو دراسة كوي ما بين تيبا، أنا دراسة كوي ماني، أدركي إن حسب قلنا بتدوم كأنه ماشى، تأمد إله يودن بقى. والواحد أنا ولي بواحد كشيجين أفر يلا بعطيكين إنه كونتينر ككل ذي مركي أسن متقلم يسأج بوت كل إنتي تنعسي إن ما شاء الله يقول هذا إن الله يلا هذا دغشي سجاشن كينين إيه سكو رير كعها إيه كورنيل كيت وكتري إيه لو قاس إيه إلا إما كحبار الوزارات ديا أيان صورنا إياه هالك قاس أنا ينو صور كسوقنا digood abeys ayaa sheegay halka laga raacay ee sababtay in sirdoonka dawladda jabuut ay u soo hanjabaan baada ay sheegay soo nagaani ma ka aragnay laba program baa sameeyay markuu ciid Cumar Geelle uu fanaaniinta kaxeeyay dawladda jaarkana inuu Soomaaliya iyo isku xilkeen iyo walaaltinimadeena bariga hore shaqeynti weeyday ayaan ka hadlay mar labaadna waxaan ka hadlay uu deed dictatornimada iyo Cismaan Geelle Arab waxaan aan idin Mahmaad ee Soomaaliyeed baa hayday dadku ma inay ariga anigu aan leeyahay moodeene تسيد اللي بدك قليل مين سوسة قاوي ليرك إما كان لا يهل اللي بدي بود سقاوس تسبحي ولا يبان أنا هدبي يلي إني وحنون بضنت إما كان كوش يجي يا إسماعيل إما كا يسوس هيك أنا قد يسوس كاي سوس قاوس اللي بدي قليل بي عاد كه شباب عندنا لا دي قوة وريسيجي سكود ده حشرة يا تلفزيون كيستار ويدي إن مركي هن شباب دوسه قاعد ولا سعودية دولة الصومالي لان وحنا ويوري ها سرتون كأنك الصومال لازم بنو يري وان ادري عضدكي وحول بواي هايستان تي في جنا واني جنو يري او امي كده واس دقيقة ذكر مركي فري مهني يجي مادين نصحفي يا بعن هاي وحبك فعلا ما يصحفي نمد لكن وانا قانا ويجي جا قرن كسومالي لان يدي ولد سومالات عن تانك سري وحي اللي يقصه عن شبي تي في جا عالم كنوا الأشياء جا وحي اللي يقصه عن شبي واني جني دي سي وحي أردن أنا وحبا ما قرية شيل النمط دونا العقل نمط دول اللي يمني إيبس دو قرين مدى سومال لأنه وان كل مرية والله بالله تالله إري قلو عن سومال لأنه إن أنا قادنا إن وسيد دين يا أولاك الشاقي نمان كلا إيو قونا توسي قيمة كاتي قولا دين مدحوين ها قادا مان توتي لمدحوين عن مجاهد كي قامري أرميان مجاهد أنا مصبي حمانا كنقاي إلهي أبو رتيبا كنقاي مجاهد ياتدكو قامري ويان إسماعيل عمر قيلو تنبان كوشي يا إيه وانو كداوانا يا وانو كوغي هاي بالي قالوا هو سبحانيك لقاح يا انت هدوكو صوت دادي صب البهرقي سيقو كان والله انا كو عبسانا هيني قرن بان هوستوغا ايقو نووي الالا دا ودا كوي ودان انا قونا وانو سلالينا انا عثمان احمد عثمان عمر قيل لنا رن بان كو شيقيا ما عادو قا هذا الشيء يعني ادنا تريت بان كو سينيا عارسي قاد وحكيق قادر لدات وحكيق قادر يسو انا قنا مليقو ميسا مين كريسي محمد فارح بلي تلفزيون كيستار مقالة هرقيسي